ولها وكيلة جمهورية سوماليلاند غوان غولي غوان غولي غولها وكيلة جمهورية سوماليلاند صدم كي سبتمبر لباتن لباتن يصدح مركو أركي قضب كالسقالات ديستوركا سوماليلاند أو تلمامية نظام كالسياسة ديت جمهورية سوماليلاند وحصل ديقو نبضة تلوذاقة ديمقراطية دا يهنانك حسبية دا بدن مركو أركي قضبك بغولي الحيلاتانات إيه دستوركا أو تلمامية هنانك وحكا بدلك إيه كابيدة دستوركا إيه قضبك بغولي تضبية لواتن أو أستيي حدود دا وحكا بدلك إيه كابيدة دستوركا إيساقو كدولية قضبك سيدي سلطانات في القديسة كوات سقالي سلطانات إيه كنتانية سلطحات في القديسة أفراد ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo tilmaamaya awoodda golaha iyo xilka iyo waajibaadka ka saaran sharci dejinta iyo u gudbinta xukuumadda talooyin iyo soo jeedin ku saabsan siyaasadda guud ee hoggaaminayd isagoo oo maanka ku haya ararta dastuurka ee ah in shacabka Soomaaliland uu higsanayo dowladnimo ummada ummad wada deeqda oo la mahadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad isla markaana maanka ku haya tabashada garowshiyaha leh ee gobolka awda isagoo tixgelin siinaya soo jeedintii qoraalka ahayd ee mudanayaasha golaha wakiilada ee lagu soo doorto gobolka awdal ay u soo gudbiyeen golaha iyo kulanadii ay la yeesheen shirgudoonka golaha wakiilada goluhu wuxuu soo saaray maanta oo taariikhdu tahay 3 Sebtembar 2023 kow in golaha wakiiladu isagoo oo gudanaya himilooyinkiisa baarlamaan ee dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 83aad farqadiisa afraad xarafkiisa ja isla markaana xaqiijinaya taabagelinta cadaaladda guud ee bulshada xasiloonida guud ee jamhuuriyadda iyo isu kalsoonaanta iyo iskaashiga shacabka Soomaaliland xoojinayana wax wada lahaanshaha bulsho u bilaabo una diyaar garoobo dib u eegis dastuur isagoo loo raacayo hanaanka ku cad qodobka 126aad ee dastuurka qaranka laba iyadoo oo laga duulayo xaqa uu qodobka 22aad firqadiisa laba ee dastuurka ugu dabaanad qaaday muwaadiniinta xaqa codbixinta guddiga doorashooyinka qaranku waa inay dib u eegis ku sameeyaan tirada goobaha codbixineed ee gobolka awdal oo loo kordhiya si la mid ah sidii gobolada kale loogu kordhiyay saddex iyadoo laga duulayo wax wada lahaanshaha iyo midnimada shacabka Soomaaliland madaxweynaha hadda xilka haya waa madaxweyne Muuse waa inuu dib u eegaa saamiga kuraasta ee xukuumadda iyo garsoorka ee gobolka awdal afar in xukuumaddu si cadaalad ah u qaybiso mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo mashaariicda horumarineed ee dunidu Soomaaliland ku caawiso iyadoo tixgelin gaar ah siinaysa gobolka awdal gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha allaah mahad leh waa afartaa qodob weeye